بسم الله الرحمن الرحيم. طحنا وضع ماسك روتشيغا ولا ليه ما شاء الله بطاطس يوحنا وضع بوركتيتو بوركتيتو ان شاء الله تنتو في عيني هاي نوجو في عيها فتمين بدنا كجرو يكون يانيو اي ياي متاهيس ياي متاهيس ياي اي اي كل غدا اسكو شبا la tada kushuba koskusola banana patati wa kasa chapire se karbe barkati te ko chapire sa karbe ye habati aya wa pada marbe sku goina wa huwa kasa qala tada kushuba kuntu hawba hana ged geda atka marka batatis yaanyo iyo ukun guri kasta waa taala oo la waxaa ka maqan barkatitoga qofka heli karta way heli kartaa dadka qaarkood way heli karaa sida ubaleynaa anu wiilkayga yaraa siiyaa anam isticmaali lahayn weligee hadeer wiilka yar ahaa lehe oo daawo oo u yahay saas daraaddeeda oo gurigeygu yaala mama caali lehna umaleyna anigaba marka kisiro caana ku darsana qaanta caana waa soo shiiday marka saddex bariir talaajada wuu kugu jiri karaa sidaas oo soo dhaqday marka adiga kisira ka qaadanaysaa kulwada mar samaysid marka saddex maalmood waa isticmaali kartaa saddex maalmood ka bacdina waa iska daadi kartaa halahaas saddex maalmood weelaa ku shubanaysaa oo kontainer ah sidaasoo soo noqday saasoo soo noqday waa kaasaa saasoo noqday geedkii soo shiiday saanu soo noqdo kusoo baxay marka talaajada waa gashan kartaa marka saa u marsanaay gacanta ayaan ka tusinaa marka jikaa saasaa ugu masaajisana helow gaanka waxyaalaha kiimikada waxaana ka fiican ani kiimikaa kama jecli weligeyna ma tijaabinin marka ma aqaani haddaan tijaabi doono mustaqbalka laakiin hadda weligey ma tijaabin marka waxaana layskama marsadaa romani home aa lama marsadaa kaasa wujigaada ku dhaafay 20-30 daqiiqo sida adigaba kuu fiican ayaa sameynaysaa caana qaanta caana marka ugu dambeysa ku darsanaysaa waa kulishidiisa caanaha iyo ma tusin laa qaanta caanaha ku darsanaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullah qofti kaasha videogaas like iskaraba ii saarto taka helina dhib maleh waana mahadsantiin salaamu calaykum.